madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Soomaaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa ku weelinayay dhagax dhiga mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyay degmada Dhahar. Mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, isimo wax garad, nabadoono siyaasiin aqoonyahan iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dawladda maamulka Puntland, mashaariicda horumarineed uu madaxweynaha maamulka Puntland ka dhagax dhigay degmada Dhahar ayaa kala ah 10 guri oo loo dhisay dadka barakacayaasha ee xooluhu kaga dhamaadeen abaaraha iyo shacab ka soo jeeda maamulka Puntland iyo Hayland oo ka soo barakacay dagaaladii Itoobiya ku dhexmaray Oromada iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wada laamiyo oo isku xiri doonta magaalada Sheerbi iyo degmada Xeengalool. Sidoo kale mashaariicda wadada laamiga ee isku xiri doonta magaalada Sheerbi iyo degmada Xeengalool ayaa qaybta koowaad oo ah Sheerbi Dhahar oo ay ku bixi doonto lacag dhan $3 million. Waxaa lacagtaasi bixinaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee maamulka Puntland. Degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa waxaa khilaaf dhanka xuduudaha uu ka taagan yahay maamulka Puntland iyo Soomaaliland oo deegaanadani ay ka tirsan yihiin. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland dhagax dhiga mashaariicaha horumarineed uu ka hirgeliyay gobolkaasi ay noqonayaan kuwa hadal hayn badan ka dhaliya Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu safarow ku maray gobolada bariga Soomaaliland. Waxa uu kaga soo laabtay magaalada Ceeri Gaabo, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo dib ugu soo guriyo noqon doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Maxamed Faarax Bille, Telefishinka Star, Hargeysa.